بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو سنة ترد كونفور قلبت ودوان الناس وحري كلفدي كوات وأغل كسرة وحان إيماني صابغني دجان دارشدي أنا نجس ودارتي مجال هذا بيدو سيان ولكلنا ملاحظة أوس الرئيسة كونفور قلبت iyo mas'uuliyiinta kala kala duwan waxaan kulankii koowaad la qaadanay madaxweynaha koonfur galbeed iyo mas'uuliyiin kala waxaan kala hadalnay arrimaha siyaasada amniga horumarka guud arrimaha bulshada iyo arrimaha bani'aadamnimada iyo abaaraha ee koonfur galbeed ee ka jira isxogu wareysigaas kadib waxaan isku afgaranay anigoo senatarada ah in degaan doorashada kala duwan gobolada la aado macluumaad laga aruuriyo si hadhow markaan noqono aqalka sare aan ugu bixino warbixin waafiya